ayadoo maalmihii ugu dambeeyay ay ku soo badanayeen noocyada gaadiidka yaryar oo loo yaqaano gaari bajaajka oo wax weyn ka taray guud ahaanba is socodka degmada Luuqa, iyadoona horey ay uga howlgali jireen degmada Luuqa, tagaas aad u fara badan, kuwaas oo shacabka ka qaadan jiray lacag gaaraysa 100 kun oo shilin Soomaaliga. Tani xilliga ay gaari bajaajka soo gaartay degmada Luuq ayaa la waayay gabi ahaanba is socodkii tagaasida, ayadoona gaari bajaajka ay dadka ka qaataan lacag gaaraysa $1 oo u dhiganta 20 kun oo shilinka Soomaaliga. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Luuq oo ka warbixiyay in bajaajka ay tahay muhiim u tahay guud ahaanba shacabka Soomaaliya, isla markaana ay u fiican tahay dadka danyarta ah. Hadda waxaan ku sugnahay suuqa bajaajka. Bajaajkan faa'iido weyn ay noo keentay, ugun taksiyaal ayaan ku raaci jirnay, taksi ayaan ku raaci jirnay $1. Hadda laakiin maasha allah bajaajda naloo keenay oo 5 kun ay meesha rabtaa u wadanaysid, taas waxay caddaynaysaa inay horumar ay ka bilaabatay degmada. Marka bajaaj faa'iido weyn aan ku qabnaa maasha allah. Danyarta bulshada danyarta maxay u qabataa marka maxay kusoo kordhisay? Waxyaala fara badan ay kusoo kordhisay. Dad waxaa jirta oo taksiyada yacni markay u yirtaan lacagtay ugu yirtaan aan iska bixin karin, laakiin bajaaj waa qiimaheeda dhan waaba 5 kun, 5 kun u yar, 5 kun u weyn. Marka faa'iido weyn aan u keentay wallahi maasha allah, aad ay u wanaagsan tahay bajaaj. Waxaan jiraa maxaan aadan buulo, waxaan joognaa degmada Luuq gaar ahaan boostaajada bajaaj. Bajaajka waxay soo kordhisay faa'iido aad u baahan. Faa'iidadaas oo ah mataqaana bajaaj meeshii taksiyaalka lacag fara badan lagu raaci jiray, hadda 5 kun ayaad ku tagaysaa ilaa iyo mataqaana meesha layiraahdaa Boholixaas, Sheekh Maxaad, Cakaare, meel alle meesha doonto. Faa'iido badan ayay soo kordhinaysaa. Faa'iidaan ka helnay hadda bajaajka aad bayna u fiicanta, mataqaana wanaag bay ka shaqaysaa bajaaj 5 kun. Marka hadda meelaha fogfog oo hadda iyo dibisida lagu aadayaan mataqaanaa nin walba macaamiishiis $1 iyo bar $2 wax ka badan, haddana aad ku soo noqonaysa fallan bajaaj. Marka saas baad waqtiishiiga mataqaanaa ah. Asalaamu calaykum. Cabdiwali Yuusuf Caabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaane.